asalamu alaykum raat uahi taaabarkatualb nagsan adyaa meelkastaoo dunida nagala socotaan waa galoobnimo isniina bisha maajna waa afar sanada aaaku aar qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa kamid a saraakiil sarsare oo ka socda milatariga wadanka itoobiya oo gaaday magaalada hargeysa kuwaasi oo kulamo kaladuwan la qaatay madaxda iyo mas-uuliyiinta somalilan waxaana somalilan iyo itoobiya isku afgarteen in dhanka ammaanka aysakaashadaan hadaba saraakiishan iyo weliba guud ahaanba taliyaashan sare ee xiligan hargeysa tegay muxuu yahay ujeedkooda qorsho ballaaran ayaana xilligan ka dhex socday somalilan iyo etoobiya wararkii ugu dambey naga soo gaahay arrimahaas ayaneegi doonaa iyo weliba ciidamo hor leh oo la tilmaamay in dalkaasi etoobiya uu xilligan doonaya inuu geeyo qeybo kamid ah somalilan oo haatanba loo siiyo qorshay haddaba meelaha la filayo in guud ahaan ciidamadaasi la geyn doono iyo weliba wafdigan hordhaca ee saacadihii ugu dambeeyey tegay magaalada hargeysa kulamadana la qaatay saraakiisha iyo madaxda kala duwan ee somalilan ayaan soo qaadan doonaa madaxweyneyaasha <muchas> waddamada kenya iyo turkiga rajeb dayb erdogan iyo weliba william rutan waxay isku dayayaan ama ay wadaan dadaal ballaarhan oo ay ku rabaan inay isku keenaan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale rerwsaaraha dalkaasi ethoobiya abiy axmed haddaba qorshahan ayaan eegi doonaa halka uu marayo iyo weliba guudahaanba qaabka la doonaya in lamadaasi mas-uul la isugu keeno xogta arrimahani ayaa soo baxay safaradii kala duwanaa ee uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku tegay magaalooyinka nairobi iyo weliba antaliya halkaasi oo uu kula kula madaxweyne william ruto iyo sidoo kale madaxweynaha dalka turkiga rajeb dayab erdogan isagoo uu wehelinayo guud ahaan hogaamiyaha igad ismaaciil cumar geele madaxweynaha wadanka jabuuti haddaba waxaa la tilmaamay in qorshayaashan ay ahaayeen kuwo markaasi ahianiri la doonayana in labada dhinac laisugu soo dhoweeyo qorshahan iyo welib halka uu marayo iyo madaxda ka qeyb qaadaneysayiegi doona oo la tilmaamay in ilaa iyo saddex madaxweyne haatan ay wadaan isla markaana la filayo in guud ahaan ay ku soo biiraan mas-uuliyiin kale oo arintaasi iyaguna ka qeyb qaadanaya iyo weliba sarkaal sare oo gaashaan la ahaa oo lagu dilay gudaha magaalada muqdisho maanta qodobadaas iyo qodobo kalo faafaasan ayad barnaamijka ku maqli doontaan saxibeel soo dhawaada aan ku bilownay waxaa saacadihii ugu dambeeyey guud ahaan kulanu qaatay magaalada hargeysa saraakiil sarsare oo ka socday ciidamada milatariga ee wadanka itoobiya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda somalilan saraakiishan ayaa la tilmaamay inay guud ahaan markaasi ay sii aanbaqaadayeen qorshaha iskaashiga dhanka ammaanka ee somalilan iyo itoobiya aysa kaasanayaan haddaba dad badan ayaa is weydiinaya guud ahaan kulamadan is-dabajooga ee ay leeyihiin saraakiisha kala duwan ee ciidamada milatariga ee dalkaasi etoobiya iyo sidoo kale somalilan muxuu salka ku hayaa iyadoo la arkayo in itoobiya ay aad u danaynayso guud ahaanba xilligan inay iskaashi dhinaca ammaanka ay somalilan la yeelato waxaana etoobiya y u muuqataa inay markaasi arkayso in halis badani markaa ay kusoo foolleeda islamarkaana ay dooneyso in somalilan xilligan iskaashigooda kor loo qaado dhanka ciidamada ah wasiirka gaashaandhiga somalilan ayaa waxau xafiiskiisa u qaabilsanaha arrimaha ciidamada ee xafiiska itoobiya ee hargeysa iyo waliba saraakiil kale oo itoobiyaan a somalilan iyo etoobiya ayaa ka wada hadlay iskaashiga dhinaca ammaanka iyo waliba sii xoojinta xiriirka labada dhinac waxaa la tilmaamay haatan xogaha hoose ee soo baxaya in somalilan ay u diyaargarowday in guud ahaanba ay markaasi dhammaystirto heshiiska dhinacyada badan leh ee etoobiya iyo somalilan ay wada gaadheen heshiiska is-afgaradka ey somalilan iyo itoopiya wada gaadheen waa mid guud ahaan qodobadiisa iyo qorshihiisu ay ballaarhan yihiin waane heshiis dhinacyo badan leh sida xogaha qaar ay tilmaamayaan heshiiskan keliya kuma koobna in etoobiya iyo somalilan ay ku heshiiyeen i markaas saldhig ciidan ay sasiiyaan oo dhanka ciidamada badda ee dalkaasi etoobiya waa sidoo kale wararka qaar a tilmaamayaan in <imitation> itoobiya iyo somalilan ay sasiin doonaan saldhig ciidan oo militariga dalkaasi etoobia ay degi doonaan gudaha somalilan sida haatan xogahana soo gaahaatimaamawaana qorshaha la dhiaandhirinayo in mas-uuliyiintan iyo madaxdan kala duwani ay markaasi isugu dabamarayaan hargeysa iyo adis ababa waxaa loogyahay in kulan horay uga dhacay magaalada adis ababa ay guud ahaan isku arkeen militariga dalkaasi etoobiya iyo weliba hogaamiyahooda fildi marshal birhanu jula iyo sidoo kale nuux ismaciil tani taliyaha ciidamada somalilan ee militariga gudahaan markasko duubo waxaa haatan la tilmaamay in wejigii labaad uu bilowday ee qorshaha etoobiya iyo somalilan ay heshiisyadaasi ku kala saxeexanayaan somalilan dan weyn ayaa ugu jirta waxaa la tilmaamay in ay etoobiya iska kaashan doonaan dhanka milatariga oo gobolada sool iyo sanaag ayaa kamid a meelaha uu guud ahaanba ay somalilan qorsheynayso in ciidamada itoobiya ay ka caawiyaan guud ahaan sidii dib loogu soo celin lahaa gacanta somalilan waxaa haatan la tilmaamay sidoo kale somalilan inay doonayso in etoobiya ayna kala hadashayba in itoobiya ay qeyb ka noqoto qorshaha dib u soo celinta magaalada lascanood oo la tilmaamay haatan somalilan ay bilowday goor horaba waxaana qorshahaas la tilmaamay inuu yahay mid itoobiya ay ka qeyb qaadan doonto sidii magaaladaaslascanood dib loogu soo celin lahaa gacanta somalilan ka hor inta aanan somalilan si rasmi ah loo aqoonsanin dhinaca kale waxaa la soo xiday tababarro kala duwan oo ciidamada somalilan qeybo ka mid ay ku qaadanayeen dalkaasi etoobiya oo iyaguna somalilan imaanaya waxaana la tilmaamay in etoobiya iyo somalilan ay sa kaashan doonaan dhinacyadaasi dhanka ammaanka ah oo haatan etoobiya iyo somalilan isku danbay noqdeen waxaana somalilan ay arkaysaa in etoobiya darteed loo dhibaateyn karayo dhinaca kale etoobiya waxay arkaysaa in guud ahaan somalilan ay fursad weyn ka arkaysa xiligan oo haddii ay isku milmaan labadaasi dhinac oo la isku furo arrimaha kala duwan ee dhanka ganacsiga milatariga dhqhaaaqa iyo guudahaan amaasi kala duwan inay noqon doonto mid markaas ay itoobia kaga bixi karayso arrimo badan oo haatan markaasi ku hareereysan itoobiya sida uu doonayo abiy axmed waxa uu rabaa in somalilan iyo itoobiya uusan xuduud udhexaynin oo markaasi ay noqdaan sida dowladagaanka soomaalida oo kale oo markaasi laysku safro oo gaadiidka dadka ganacsiga iyo weliba arimahaasi kala duwan ee milatariga ciidanka iyo arimahaasi oo dhanba ay noqdaan kuwa markaasi labadaasi dhinac ay ka heshiiyaan qaab midnimo oo kale ah ayuu doonaya guud ahaan in markaasi uu la qaato somalilan wadankaasi etobiay abiy amed ukukiisa arintan ayaa la timaama i tahay mid guud ahaan markaasi arimaha salka ku haysa waana qorsho ballaaran aadna u culus oo abiy axmed uu ku doonay markaasi in uu halkaasi uu ka hirgeliyo madaxweyne muuse biixi cabdina waa ay ka wada hadleen waana lagu heshiiyey in arrintaasi ay noqoto mid guda ballaadhan oo guud ahaanba waxaa la doonayaa in xiriirka loo jaro dowladdii federaalkahayd ee soomaaliya oo halkaasi lagala wareego oo ay noqoto guud ahaan somalilan meel markaasi boqol kiiba sagaashan u janjeedha dhanka dalkaasi etoobiya lama ogah qorshahan sida uu u hirgeli doono balse waxaa la tilmaamay inuu yahay qorsho balaahan oo xilligan gacanta lagu hayo welina waxaa sidoo kale la dhiraanirinayaa heshiiskiisaafgaradkaha in la seexo hehiiskaisaafgaradka qodobadiisuna waa ay balaarhan yihiin waxaan laga dursugaya runtii in markaasi labada dhinac ay qalinka ku duugaan weli waxaa la tilmaamay in laysku afgartay dhinicii ciidamadii badda ee dalkaasi etoobiya ay lahaayeen meeshii la dejin lahaa in qorshahaasi la dhameeyey balse weli lama dhammayn dhankii milatariga iyo weliba ciidamada etobiya iyo somalilan siday u wada shaqayn lahaayeen iyo wiii markaasi dhex mari lahaa arintaasia waaala rabaa in la kala seexdo o markaas mel lagu kala qortosida oguu ay haataagu soo gaaeenwaasababta cdamada markas miltargmmagasgswaxaana gudaa cdamaa mltrgdakaasetoiaa la ogeyn in ay xafiis ku leyiiin magaalada hargeysa oo halkaasgudaba ay goor horba salig kassamtgosiwla arka inqaybsanaaarimaha ciidamada ee xafiiska etobia ergeysa in guud ahaanba saraakiishaas itoobiyaanka ay markaasi kula kulmeen dhinaca kale haddii aan sii raacino madaxweyneyaasha wadamada turkiga iyo waliba waddanka kenya ayaa waxaa xilligan la tilmaameyna isku deeyaan in labada dhinac ee soomaaliya iyo ithoobiya laisku soo dhoweeyo waxaana haatan bilowday qorsho ballaadhan oo uu turkiga iyo waliba wadanka kenya william ruto ay hogaaminayaan qeybna uu kayahay madaxweynaha dalka jabuuti ismaciil cumar geele in haatan uu bilowday qorshahan ayaa la tilmaamay inuu magaalada nairobi ka soo bilowday oo madaxweyneyaasha wadamada jabuuti soomaaliya iyo sidoo kale kenya marki halkaas <muchas> ay ku kulmeen inay doonayeen in la dhammeeyo khilaafkaasi balse arrintaasi aysan suurtagal noqonin waxaana markii dambe madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud looga yeedhay magaalada antaliya ee dalkaasi turkiga halkaasi ou kula kulmay madaxweynaha dalkaasi turkiga rajeb dayib erdogan oo markaas soomaaliya adaainya in ay la heshiisosia ab amed turkigu sido kale wa cadaadisaara wakasitobia abiy axmed oo uu rabo in hawshaasi la dhameeyo maraslasoo gabagabey wararka qaar ayaana tilmaamaya in madaxweynaha soomaalia xasan sheh maxamuudr dakaas etobia abi axmed ay ku kulmi doonaan wadanka turkiga islamarkaan halkaasi uga bilooban doono gudahaanba dhexdexaadin rasmiaturkiga gogosha dhigi doono isla markaana halkaasi ay isku arki doonaan labada mas-uul ee abiy axmed iyo sidoo kale xasan sheekh maxamuud akhyaarta sharabta leh howda ngala socoto uu tan iyo kulanti dambe nabadgelyo